DJ Gudufo. MD Wadani, come on, let's go. Markan ku hela ndareme. Maan baby Atirisha, I love you. Lakin inta fara ku jiro. Maan baby Atirisha, I love you. Nurdina bahadlaye, ani maxa Atirisha iga I love you. Bisaro. Ma u baahneed mis maradin jirti. Shopping natural ah. Hadaba Janis kaas waa taysata. Queen Ayush Cosmetics. Ha. Queen Ayush Cosmetics. Waxay ku heysaa ama waxay ka xaqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping. Kama marna shopping karaga. Kaliya ma aha shopping ka dumarka. Hadaba saad ugu faa'iideysato waxyaabahan oo dhan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale waxay ku taalaa amarweyne code-ka. Faahfaahin dhameystiran kala xiriir lambarada shaashada ku saaran. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وين سلام احمد الملك زونك جوتين وحال الله وترسا اهي ما انت فيديو سامودو سوسارتن واي ان اتريج بادي انو دين كير هس عصب ميالو سوودا سدو كلا ان هس تو حلغا يابا كمين سون كيد ان اركتين اني لفتركي سا كمين سون كيد واركتين او ارك اني انا سدو كلا وانا كهلي خوف كلا مو سوودا ام خوف كلا مو سو خادو يا سو خادو دوالنا اونلي ام دي ودني انت كسلاما ليجن كين اودن واي سدو كلا ان وحربا in asla fiirino and video ay soo galiyeen heesteen cusub coming soon keda amal goormay soo bixi doonta wax samal ah marka ugu horeeyso video gas asla fiirineyna kadib tiktok aadina wala ahay no bla video halkaan waxa ka salaamaya dhamaan dadweynahayga aan jeclahay oo meel ka sadunka ka dadweynahayga miskuweena jamaacadeeyo dhan okay so guys ayaan ka soo saaray aragtay mar dhaw waxa dibka la soo qaadi rawaa the one and only hest atrish badia song mardo okay hest atrish badia iskalame alawada umleenay laakin iskumid laa atrish badia dilo soo qaado iyo labadoo dilo soo qaado iskumid laa nurdin ka lway iyo atrish adisa ahay la kamin soon way yeah waxa macnaha hestan ugu tala galnay atrish adisa هست معناها تبقى حوالك هست وعديك وعديك أنا أكو تلقل واي وعدي أنا أكو أمانة أوكي thank you so much أهلا بسنتها you welcome thank you so much أوكي كل سيدة أركتين أمساء وجيدان أتريج باديو أو تلقلي معناها نوردينا أو تلقلي سيدة وكالنا هست وحيك هدلي أتريج باديو إن أصل هدلاي نوردين كيل معناها نوردين كيل أهلو تصارحا هست إريادة وحاكو جير عمل وحان هلي أما وحان نستي مركين كو هلي عمل أهي وحساس عمل واي معناها نوردين كيل أهلو يعلي وضع okay ما شاء الله ما انت تريش عملت ام انا سكله وفرح سنت عام فرحت اني فرح سنه الفرح ده لما ان بدلس كين كرو ان شاء الله باش ما تكاد وحيد سو صار دونا اوفيشال فيديو سونغ او فول اوفيشال اوكي بشن او حد لواتني دورك مروسو اصلي هي دماتكده اي سو بخي video clip kale ahay marka video clip kale waa sugeyna sidoo kale aniga waxaan diyaar u ahay maalintaas ama maalinta ay soo baxdo reaction keda ama inaan gabal gabalay macnaha ahay video insha Allah waxa bilaaw rabnaa bari aan bari dambe heesta duusteedii waxa sa bilaawayna haddii Ilaahay karaan noqdo wax walba aan ila socodsiineyna heesta atrisho song waxa way coming soon waaye in inkasta oo coming soon ay tahay idin ku talagalna wax yar oo kamid ay macnaa ina idin kam khalsiino waan qasab idinkan waxa jeclaa heestaas inay ka heli doontiin atrishan already markay dhageysato waa ba ka heshay ma keelno marka ku helaan dareemay noloshuna macleeday adila anta noor lahayn maan baby Atrish I love you I love you I love you DJ Gudufo DJ Gudufo iyo Atrish Adisa okay horta xeebta inta ku joojinina sidoo kale waxa rabaa TikTok ina aado macnaha TikTok sa ognahay heesta way soo galiyeen sidoo kale waxa soo sameeyeen ama waxa soo falceliyeen dad marka waxa rabaa in aan meesha aado screen recording ay idin qaada sa inta buu ugu jeedaan dhacda soo koraa sa inta buu ugu jeedaan waakan ama waakan wax soo sameeyeen okay video waakan fi hada arkayna macnaha nurdin kel waay iyo Atrish Adisa MD Wadani come on let's go markan ku helaan dareemay noloshuna dhamma caleeday adilanta noor alaheen maan baby Atrish I love you I love you I love you ana adeku
imado idabibay ina dareesho iga dhayday koobcaani oo naftay seesay nurdin kagway markale I love you horta een ereyada heesta een saa u jeedan waxa way ereyo dab ah way sidoo kale ereyada iyo laxanka iyo muusigaba een waxa wato dhawana only MAD wadani kulli hadda waxaan aaminsanahay ani MAD wadani ama fanaanka heesta soo qaaday in aas ku jiro fanaaniinta sanadahan ugu talentiga ugu ereyada ugu muusiga qurxan macnaha qurxoon ahay kulli ani MAD wadani waa wata waxa way dad arkay dhahayaan xitaa MAD wadani fanaankiina miyaa macnaha hees kasta asa idin soo qaado horta hadii laga soo gudbo fanaan Soomaaliyeed waasi taas dii laga soo gudbo macnaha een team enjoy ahaan fanaan kali ah wadana waa inta ka salaama mar labaad barada okay qof kale soo sameeyaa qof soo sameeyaa fiirina ani waan macnaha ani waa iyo atirisha disa video haliyan duulu macnaha video hadda ay shaqan ka bixno xalay xalay ha xalay moort may hadda oo 7 saac waa macnaha 8 saac dhiman waa video waxaan doobi xal ma aha been ka horeysay hadii 6 saac laafa maanta kala ablaamad oo ridmo ha heeno nur allahin macan baby atrisha I love you suplakin inta fara ku jiro macan baby atrisha I love you nurdina bad la yee ani maxa atrisha iga I love you laakin dumashina waxa waa ixtiraam waxa wal bolosin kara mo waxul manaydan macnaha dumashinima astaghfirullah taan la qadi hadalka isku daro macnaha habeen 7 saac 8 saac dhimo 10 dhimo waa marka kale qof kala si fiirineena saan seenba okay nurdin kel waay iyo atirisha disa okay macnaha atirisha badiyo asbiradeeda la soo enjoy gareey okay nurdin kel waay iyo atirisha disa MD wadani come on let's go markan ku helaan dareemay nolosha nadaam maleeday adilanta nur allahin macan baby atirisha I love you wali wal uha firad macan baby dumashi I love you I love you I love you ana adku imado idabibay ina dareesho iga dhayday koobcaani oo naftay siisay nurdin kagway markale I love you okay kulli inta ku joojineyna en tiktok dad badan ay soo sameeyeen kulli hadii aan fiirsanayna aan dhaho waqtiga ama video aad dheeraana video horta en waxaan soo qaatay hees atrisha iyo nurdin loo soo wado coming soon keda in macnaha ay caadi aheyn hees enjoy ama kala kacsan inay tahay sidoo kale bisha dhamaadkeedana fishta macnaha markii soo baxda aniga reaction keda waa kalaan kala macnaha ahay sidoo kale kulli nurdin waxa leeyahay sidoo horumar wacan brother sidoo kale dumashida atrisha badi ayadan sidoo kale waxa leeyahay horumar wacan en isku waara isku nagaada isku jira macnaha isheesta waligiina saas amal markal baxay ma idhe taas aan maala ahay markii insha Allah kulli video na soo dhaamro laakiin intana gogoyni hadna dhahar waan igana midan dhahayn wax kala ma aha heestan waa u jeedan atrish iyo nurdin ala soo qaadi hees kala ku xigi doonto kamal iyo daydaydash adala dhameystir maana ahay hadda waa gogoyn kara maana video gan inta soo gano kuma sintin ma dam waxaan mastay muqaalka muqaalka xir inta ku xigana bisbis ibraah oo yaafan insha Allah bye bye inta wiil digaya shaydani ma qabato adan ku ilaasha naftaku hibeey.